السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هل كان نقد دواني سين وبيج عن كل النهاية برت فيسبوك أفجوي ميدي شو فضلا هدي أدنو عصب تايفلو إن أرده لايك تنو حقا ما أنت واحد هنا برنامج كي سبورتس كي عن هرو وبلن قادني أرمنو هل كان إنه كسب بهنو قرآن كي واحد نحتاج النهاية جنتالها دقم ذا أفجوي ما أنت واحد مركا usku qabad doono laba kooxood oo kala duwan oo ka kala socota degmada Afgooy iyo Nibaaxigeeda een labadan kooxood waxa la kala yiraahdaa FC Dabsaar iyo FC Umar Beere waa laba kooxood oo magacyadoodu aad ay u xulus yihiin marka waxaan filaynaa maanta in ciyaartan ciyaarihii hore ay ka duwanaa doonto waxaan marka xiriga noo jari doono labada koox oo bilaabi doono koobkan lagu magac daray Sheikh Nuur Cup ee degmada Afgooy ka socdo qaasatan garoonka Gantaalaha een yaana hadal niigu daalina hadda waxaan ku dhex soconahay garoonka aad u jeedaan oo quruxda badan kooxii way is diyaarinayaan maadaama ay kooxyadii is diyaarinayaan waxaan islaahay xogaa een barnaamijkii inoo sii furfur waxa kale oo ka daawan kartaan dalbile filmis oo hore aad ugu barateen muqaal kala duwan inuu ni soo daayo fadlan isagana hadii aad ku cusub tahay subscribe hore noo sii dhe like tan waa xaggaaga share na asxaabtu sii share garee comment igana wixii markaas macluumaadkaaga ama aad dhaliilaysid noogu reeb hadda waxaan sii gudagalaynaa muqaalkii oo aan ugu talagalnay inaan markaa idin soo deyno oo aad ka daawanaysiin page-ka Afgooy Media Show ee aan ku leenahay barta Facebook-ga waxaan haddana wareysi aan laba kelmadood weydiin doonaa labada kaptan ee ka kala socota FC Dabsaar iyo FC Umar Beere السلام عليكم مرت شرفت بدن ولا لي قالي دمانتين وسلامتين سلام اويت وحن ميشن او معنا مناسبة لنو دقينا كسوق بقلنا ساسا يتاينا وكسوق بقلنا بحن إليه كرجينا قولنا إليه نقصي إن شاء الله وحن سيرجينا فرحت سيد أفتينا كخادنا ميشا وحن إليه كسيبرينا مركا قول آتي أتوين إنا إليه نقصي أنا كابتن كدبسار إفسي دبسار oo ka socoto xaafadda Feyle insha Allah midas ay rajaynayaan oo kaptanka ah kooxda Umar Beere halkaan waxa uu imaanay inaa ciyaar fiican oo halkaan aan ku ciyaarno aan halkaan uu imaanay markaa walaaleena halkaan uu soo dhaweeyay inaa halkaan ciyaar fiican ku ciyaarnaayaan diyaar u nahay magay oo ah Rafiq Qasin waxa maanta halkaan ka ciyaar rabnaa ciyaar fiican oo halkaan laga yaab inaa halkaan ka bixinaa rabnaa marka halkan soo jeedno ciyaarta aan halkan meeshan ka imaanayno Umar Beere kooxda Umar Beere waa had oo u fiicanahay halka ina onta ciyaar onta oo wanaagsan ina ka bixinaa rabnaa marka si wada jir ina halkan oo ciyaarna halkan uu imaanay marka saas iyo sinaba anigu bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil aalameen wa bi nasta'iinu ala umuri dunyaa wad-diin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam ma ba'd dhammaan si salaamay marti sharafta ka soo qayb gashay 26 kooxood oo loo dhigay degmada Afgooy koobka munaasabada quruxda badan maasha Allah aad anaga humble yooye waxa kale oo aan humble yooye beejka Afgooy Media Show oo mar alaala degmada horumarinta ee dhanka ha noqoto sportiga baaxadda degmada ka jirto ee nadaafadda deegaanka ha noqoto oo mar walba diyaaran ah aad anaga humble yooye waxaan leeyahay horumar waan sidii kale kooxooyinka oo ayaar u hayaan hadda geega tuulada Umar Beere iyo FC Dabsaar iyagana aad anaga mahad celiye waxa kale oo aan mahad celiye gudigi oo maayla dhahay u sii oo soo qaban qaabiyi iyo saaxiibkay qaaliga ah ahna marna walaalkay oo intan qaliyana isiin gashaani 26 kooxood oo degmada Afgooy ka tirsan oo isiin gashaani wanaaga quruxda badan marka gudiga iyo maamulyaashana waxaan ka amareeyay mar walba ku guwaabiyay kooxooyinka dheelayaan isku dhaca in la ka ilaaliyo ee si qurux badan lanka cadaalad falo unin waxa mar walba diyaar anacana inaan horumar shoo mar walba habeen iyo maalin inaan ka fikirno si walaaltinimo leh si saaxiibtinimo si deegaan ahaan si reer Afgooy ahaan waa sanadkana waa kii saddexaad oo koobkan la dhigooyo waa kan koobkiin marka ma jiro haddana waxaan si aan filaanay sanadka dambana in degmooyinka dhanba inta kooxood ka koobanyin degmada Afgooy oo dhanba inaan taam ka dhigno insha Allah marka waxaan si rajo iyo dhammaan tiimba guul iyo horumar wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aada ugu maasantiin kuwa waxay ahaayeen labada kaptan ee labada kooxood ee ka kala socotay iyo gudigii marka uu hadlay waayeen anigoo Ibraahim Cumar Ismaan waxaan idin soo daadihinaa barnaamijkan quruxda badan leh haddana waxaan sii dhexgelinaa garoonka iyo kooxii oo is diyaarinayo waxaan ka qaadan doonaa muqaal aad iyo aad u qurux badan flow-ga yaan laga yaa like tan ha lagu cabo kor ha loo qaado kanaalka
Bado da Wolski.
Ma che hai anche per le canne che tu sei?
ay ay ay